degmada cadaado ee gobolka galgaduud si weyn loogu soo dhaweeyay dr cabdiraxmaan cali cawaale oo ku magac dheer dr xabeeb kaasi oo maanta soo gaaray degmada cadaado waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada cadaado si weyn ugu soo dhaweeyay xubno ka tirsan maamulka degmada cadaado dhaqaatiirta ka howlgasha degmada cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada cadaado ujeedka dr xabeeb uu imaada cadaado ayaa ah inuu degmada cadaado ka hirgeliyo xarun caafimaad oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan degmada cadaado iyo sidoo kale deegaanada galmudugga ugu horeyn waxaa goobta lagu soo dhaweynayay dr xabeeb ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee maamulka degmada cadaado diiwaan macalin cabdulaahi sidoo kaleasna waxaa goobta ka hadlay isku duwaha caafimaadka ee degmada cadaado cabdikaafi cabdulaahi iyo agaasimaha caafimaadka dhimirka ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka galmudug waa laydiin baahnaa deegaanadan galmudug iyo gobollada dhexo dhan iyo macaal soomaali etoobiya oo nala darisa iyo puntland iyo meel walba haddii la maqlo doctor xabeeb aa yimid ayagaaba dhammaantood meel kale istaagi la wey doonaa xilli kululna waa lagu jiraa doctora dadkuna waa idin soo dhaweynayaan adiga iyo tiimkaaga iyo hay-addaada mar kale waxaan idin leenahay cadaada cidkaama xigto cadaada carfoon ku soo dhowaada dee halhayskaasaan annaga aad caan ku nahay salaan kadib waxaan rabaa inaan soo dhaweyno doctor cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano doctor xabeeb oo runtii aan ognahay shaqada u ahaayo dadka soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed ee mugga weyn leh ee saldhigga ay u tahay magaalada muqdisho doctora waxaan leenahay soo dhowow dakhtarka hadda ka hor maruu cadaado yimid aan u malaynaya 2014 meelahaas aan u malaynaya inuu yimid runtii dadka markaa joogay sida noo sheegeen dakhtarka dad badan oo geedo ku xirnaa ayuu markaas geedaha ka furay waan rajaynaynaa maantana sidoo kale dakhtarku inuu dad badan oo geedo ku xiran ama laga yaabo inay maaragtay xanuunka dhimirka ay la irdaran yihiin oona muddo caafimaad helin inuu wax badan ka qaban doono dr xabeeb iyo tiimkiisa ay soo booqdaan cadaado una imaadaan inay daaweeyaan cuduradaas kala duwan ee maskaxda ku dhaca waxaan leenahay kusoo dhawow doctor xabeeb cadaado iyo galmudug oo dhan doctor xabeeb in badanuu ka soo shaqeeyey caafimaadka maskaxda xarumo kala duwanna uu ka furay geeyaanka soomaaliya galmudugna markii koowaad ma ahan waa markii labaad oo imaanayo 2015 waxa uu ka furay isbitaal cabudwaaq haddana shaqaynayo ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay doctor cabdiraxmaan cali cawaale oo ku magac dheer doctor xabeeb kaasi oo sheegay inuu degmada cadaado u imaaday sidii uu uga hirgelin lahaa xarun caafimaad oo la doonayay inay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool degmada cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ujeedada aan u soconno waa kale ma aha waa sidii daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo raayibu ah xarun weyn in aan ka furo degmada cadaado waxaan digi doonaa xarunta albiri mental healthiga ma noqon karo dakhtar qaliin dakhtar indho oo tabliiq ahaan intay u yimaadiin 12 ay joogaan kadibna ay noqdaan mental healthiga taa wuu ka baaxad weeye sababtoo ah caafimaadka maskaxda wuxuu u baahan yahay linsi waqti dheer warwalaalayaalow waa idiin soo dhawaanay haddaad reerkaysa tihiin iyo gobolka liibaan muxuu ahaa adsaaba laga keenay waxaa laga marka center waxaan ugu dhignay si diyaarad aysan ugu baahan cadaado cadaado waxay noqonaysaa caasimadii caafimaadka maskaxda gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe etoobiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rayda cali ciise shabeelle cadaado internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second
أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقى لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة